بسم الله الرحمن الرحيم سودو هذا صاحب بيال ميل والبوا جوكتان وسدح لباتن كبشة ديسمبر لبكون لباتن يسدح قيبتان وقيب مهمة معلومات يبضن ايانا كجرى. وحاكم ذا قسارها اي مدى اسرائيل اي كل ما ينفرومها دا قالك. ماركي مركي اي صوصارين معلومات ابسن محمد الضيف يحيى سنوار مانتا وحالة جارسية قصاري ووحو قناة. حماس ما وحي كتجوا بيسا هذلاذا اذا ايقصوا بحي دينا عا عيدا كاسرائيل حالات ده مرن مرين كغزة. ده قال كان ميو عالميوبي دونا. ايوه سلدقة غير جوردن ايه عربتو او ايدي الكيابي ايه. لو اركي قدها دل كجوردان. وحكلوه ان راعين عندونا. اسرائيل oo calaama su-aal duul dhigay calaamad kasoo muuqatay dhabarka dambe ee madaxweynaha faransiiska intii uu ku sugnaa saldhiga ay ku leeyihiin gudaha dalka jordan marka aan ku leeyahay macluumaadyadu aad bay u badan yihiin qodobadaasoo idil ayaa ku jira kuwo kalena way raaci doonaan soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay waxaa jira hadalhayn qabsatay baraha bulshada ee dalka jordan iyo guud ahaan carabta iyo su-aal israa-iil ay weydiiyeen madaxweynaha faransiiska kuna saabsan socdaalkii uu ku tagay gudaha dalka jordan aynu ku hormarno hadalhaynta carabta iyo reer jordan faransiiska ayaa markii ugu horreysa waxa uu daaha uu ka qaaday saldhig ay ku leeyihiin gudaha dalka jordan saldhiggan oo ku yaala goob aan looga baran waxaa magaciisa lagu sheegay al ruwayshid bays oo ah saldhig military oo ay adeegsadaan ciidanka faransiiska بوقشدي مدحوينها فرانسيسكو او كو تغي ايا لياب واح او كو نقضى عرب او تيرابادان نكور آنان جويتانكا هاينين جوغي تانكا عيدان كا اي جوغان ايا فرانسيسكو او هاي اما ميل كاميدا دالكا جوردن محيطا لياب كا وحيابها اي عربتا اي رير جوردن اي بين وحيطا هاي إن فرانسيسكا سالليقة هالكان او كله يهي او يا ايه مرارك قاركي حول أي معلومات مهمة أنا أقول لو ذا جاي عيدا كإسرائيل أي كهول جليا جذها مارين كغزة، جوردن أي هل كي كت علىنا اللاجئ ما شيكينيو، أو حدود أي لو ذا جان إسرائيل، مركه وحي ليهين، صليقها محل لقريه، انت أي أنا لقيت هاي تاجيرضة وفرنسيس كعيدا ككجسقان، جذها دلك جوردن أي سينا ين عيدا كإسرائيل، مركه هذا الهين تعربت اللاجئ ماذا مركه؟ waxaa jirta calaamad ka soo muuqatay dhabarka dambe ee madaxweynaha faransiiska xili uu u qudbaynayay ciidankiisa ku sugan dalka jordan calaamadan oo adigana laga yaaba inaad meel un ku aragtay ama aada taqaano israa'iiliyiintana wadna qabadku ah waa calaamadda casaanka ah oo dhaqdhaqaaqa xamaas ay dul saaraan gaadiidkii ay burburiyeen iyo ciidanka calaamadda ay dul saarayeen intii uu socday dagaalka marinka khaza

wargeeska macaarif lagu magacaabo warbixinno kale ayuu daabacay waan kula wadaagi doonaa laakiin markaan aan eego xuduuda masar iyo israail maxaa ka taagan maanta ciidamada israail waxaa lagu waramayaa inay dowlada masar ay ku wargeliyeen rabitaanka ay doonayaan inay saldhigyo militeri ay ka samaystaan aaga dhinaca xadka ah ee wadada filadelfia loo yaqaano iyadoo ciidamadii dowlada masar ee ku sugnaa aaggaana laga codsaday inay isaga guraan dhinaca xadka ورباهين تعربتنا واحد باهين إسا ماانتا إني كذي أي داعدي أو عيدن كا إسرائيل مركي أغوه الرئيسي أو هلقال أي كفوليين لنا مصر إيا إسرائيل هل كا سينا واحا لغاية تان كيدي أغو أركي كاريسو إن ورغي سيدا أما ورباهين تعربت واحي شاعي كا إن وحي هادا كدن بيا ما مادا مصاري ذا إسان مسول كنو قندونين أمامك كا لنا عحد كا إفلا ديل في وانا حدود افر اي طوان كيلومتر در كيادو او غاريو او مرين كا غزة اي دا اسكو حرتا وحان مد اسرائيل اي دون يعني ايان اينا هل كان سالجي ملتر اما اغ ملتر اي كاسا ميان يعني هل هدف أيه او جدد او قوين اهرين تاسي او سلمين ايان لغو وانا هدف كأه اه اينا اي امن سيهين ان قدد هل كان اي كويا لان او حماس اسهل سهل اني اينا صدان مرين كا غزة او دين اي maamulka xuduudaha ee marinka khadse waxauu sheegay marka inay masaaridu ay diideen in faahfaahin ay ka bixiyaan sababta ay israail isugu ballaarinayso dhinaca xadka iyagoo halkaa geeya taangiyo iyo ciidan badan talabadan falastiiniyiinta waxay ku sheegeen khatar kale oo hor leh iyo hanaan israail ay ku burburinayso dhaqdhaqaaqyada nafbadbaadinta ah ee dhinaca xadka ka socda taangiyada <tankyedi> israeil ayaa marka howlgal dhanka dhulkaa markii ugu horreysay maanta ka bilaabay dhinaca xadka masar gaar ahaan aaga kremshaloom lagu magacaabo ilaa cirifka marinka filadelfia loo yaqaano sida telefishinka aljaziira uu baahiyey iyada oo ay kasoo xiganayaan warbixintan qaar kamida wargeysyada israil ka soo baxa israil hore ayay u sheegtay inay howlgalla dhanka dhulka ah marinkan a ka bilaabi doonto masaaridan markaas waxay soo saareen hadal ay ku diidayaan waxa ugu weyna isral a ku andacooneysana sidaan idiin sheegay وحيتا إن هالكا إن نقون كرتو مرين إي كوب أحسن كريان حوغاق إسكا تا فلسطينيين تا إيا إن قد بين كريو محابيس تا وجيران جرتاي وربحين آن أخريي أو معقول إلى إيه نقون ويسي ولكن مركان هادا إن أركيشي كذا إن حاد كان قد بين كريو محابيس إي يعني إسرائيل وربحين تاس وحا إيكو ساب إيه هادا ما حصوص تاور لكن وربحين تواحي كو سنيد إنا إيه يحماس إيد qorsho saraakiisha ugu muhiimsan isral ee laga soo qabtay ay kaga gudbinayaan godadka dhulka hoostiisa ilaa masaarida kadibna loo soo gudbinayo ilaa dalka yemen hakaasna axutiyint ku haynayaan maaabiistaria e muhim sababtoamaas iliga waa warbixintu ay lahayd waay ka fakarayeen weerar kasta oo lasoo qaada in saraiis gaanta aa lagu dhigin oo ugu dambenaya anaga araiadsheg maba haynaba

يسردونك إيه مساردة يو إيه نحطين تيمن أهرين تان إيه سلوا ذين وصور قال وحكة استوى يدعي كران لكن وحول باك ما هو دعين وحي سوكر دو أهرمها كوسابسا وان دونا إن شاء الله لين عك على ما أنت واحد تلفونك كودة كو هاد لما دحوينها الدولة دا إيران يمدحونها دحوينها الدولة دا مصر عبد الفتاح السيسي وحي كودة هاد لين أهرم دورة أو أي وجوه ريان إنقلاف ك لبدا الدولة دوت ودحيالا دو دو إسكا إلوبو لوضا شقيو arimo badanna oo miiska saaran laga wada hadlo arinta ugu muhiimsan oo masaarida ay aadku daba socdan waay tahay weerarka xutiynta ka geya biya baablmandab ama badda casalka loo yaaano in saameyn weyn uu ku yeeshay kanaalkii wa maadam anaala wa kamidyldhaaaeg muhimadwaa masaarida waa suuragal in dowlada iran arimahaasi ay kala hadlayeen haddii aad xusuusataan bishii sebtember ee lasoo dhaafay wasiirada arrimaha dibada ee labada dal ayaa maraykanka ku kulmay arimahan oo ku saabsan sidiiy isu kaashan lahaayeen iyo arimo kale ayaanaa ka wada hadleen iyadoo sidaasi ay tahayna waxaa lagu waramayaa in madaxweynaha dowlada iiraan uu ku wargeliyo madaxweynaha masar in looga baahan yahay dalalka islaamka iyo carabta inay qaataan go-doon dhaqaale in la geliyo israail oo shidaalka iyo wax walba u gudbaya laga go-doomiyo iyadoo iraaniyiinta dhinaca kale warar soo baxay ay sheegayaan inay ku fekerayaan in marinka loo yaqaano gibraltar ay ugu yaraan carqalad ee ka abuuraan marinkaas oo dhinaca biyaha mediterraneanka ah oo ay isticmaalaan maraakiibta dalalka spain iyo portugiiska iyo waddamada kale ee qaaradda yurub iyadoo sidaa ay tahayna maanta waxaa weerar lagu qaaday mid kamida maraakiibta ganacsi ee xiriirkaleleh israel markabkaas ayaa diyaarad darona duuliya lahan lagu weeraray waxaana la sheegay uyaraan markabkaas inuu gubtay maclumaad kalelagama hayo xili markabkau kusugnaa aba boo oo kilomtr koonfur galbeed meel kaga beegan magaalada veraal lagu magacaabo oo dalka hindiya ah sidaubaahiy telefishnka aljazra oo maclumaadkan kasoo xiganayy hay-ada ciidamada badda ee dowlada britain oo macluumaadkan banaanka soo dhigta maanta markabkan calanka liberia ayaa ka dulbabanayay burbur ayaa la sheegay inuu soo gaara inkastoo marki dambe la damiyey laakiin xog kalagamahay qodobo kale muhimanoosoosodlakiin waaanikuda isoo kra adi awarka ku dheeraaday iraan marinka doonyso in la caraladeeyo waalagu magacaaba gibraltar halka wadoay iran arintaas ku samaynkartwain la kciyo cdankaolorialagu magacaabo waa ciidan abaabulan oo dowlada iran a taageertooo dhinaca aljeria ka dhisan إيه ما دام مراكو أو أهدل كأوجود أو مرنكاس وحرير هي إسرائيل إذا ما دس أيه سيد حوتين تو أو كلا ويرح الكاسي كفولين كريا ويرانا على ويكو إيمان كريا سام كان سيد أدرك سنة ومرن مهمة هدي هل كان اللي حرنا إن كان أو مالنتي سدح بقوله ومركب أي أديك سدان إن لباتن بقول كي ووذرت قناع سجد دين دينا عبضها إن ويران على أيكو هدي أن صو أدنو مركدين عي سارها قلت ذي حسدين القصام وحي شاعي كقاذن شن تانجو إلا هيا عيدا كإسرائيل إنا يجوبين وبرج ساكا سدوا كلا وحي شجن جلين كدا ب إلا اللح كلا إنا بابيان أو الجنتال كا الياسين بقول يشان أي كو جلاعين كدا مركي هول جل جفر يي دين عو قوي مجالا ذا غزة جارهان شباليا يحافظ دخان يونس لقوم مجا عابو دين عكون فريد مجالا ذا خزاء waxaana ay sheegeen wadarta guud ae taangiyada maanta la burburiyey inay gaarayaan ilaa iyo kow iyo toban taangi dhinaca kale marka halka ugu muhiimsanaan u soconno guutada ciisediin alqasaam waxay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen afar ka mid a gaadiidka militariya israael nooca jiebis loo yaqaano kadib markii howlgal ay ka fuliyeen bartamaha magaalada khaza xaafadda juhri aldiiq lagu magacaabo

لكن وحي يرادين إسرائيل إياجين وانبرت برت الماميسة ناو قنطا لا إياه كو قراعني سودو كلا وحي شيجين إن ديارة ده دقال كي إسرائيل يقاديد كأم بلاسكا إي أركيين كواس أو هالكاسي كاقاذا يدا وعيادا وعي يأسكار تغيريوتي وحانا يشيجين إن قسارها ماانتا أو كغحيو إسرائيل وحي غاري تضبات كي لصور في. قو تدي عيسى دينا القسام وحا كلا وحي شيجين دينا عوقوي حافد دقان يونيس إني قاديد بدن ماانتا أي كو بربوريان

هدي عن صوكة وبورك كلا وربهنت إسرائيل يا سوى أن أفعل عن قينة عن برنامج كني ظهر نبي إنه كل وذا جاء كوسا بسنا محمد الضيف كدي مركي سيدا أي شيء جن لأجاد محمد الضيف إنه عافمات قبوا ونولي هاي ما دام إسرائيلين تيسردون كبقي آمن سنائيين ان, إن كان داوع حليس أو قبوا حالة دي سنة درنت هاي لكن وحالي كان وحال أركي السقو أو جليا جروكيا لجبالية أو أه دين عوقيه مجال هذا غزة gurigaasoo markii dambe la sheegay inuu kagasii gudbay dhismo dhulka hoostiisaa marwalegurigaywerwkitbstwaasheegay in ra ku burburisay inkabadan kalabar kaliya mudo ha todobd dhismayaas ku yaala wqooyiga magaaladaa tas noonabjib watigi ay qaadatay dhismayaaa mudo sadex san ah oo lagu burburiy magaalada aleba oo ah magaalo ku taalla gudaha dalka suuriya wax walba oo soo kordhana barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah